madaxweyne soo dhawow aanan ku faraxsanahay waddankaaga inaad badmuddo ka maqneydeen aad dib ugu soo noqoto. Nin odayaa tahay oo kolba waxba kuguma seegana. Haddaad waxaan arkaa adigoo yidhi in la hilmaama umalaynayo weligaa laguma hilmaamin. Nin oday ah, ninna wuxuu dhiso waa la dumaan, ninna waxay u dhiso waa ka haraan. Dabcan dowladnimadan Soomaaliyeed guud ahaana door ayaad ku laheeday tan koonfur galbeedna aasaasihii ayaad aheeday. Wixii aad dhistana weli waa nool yihiin dalku, laakiin sidii la sheegay farsamadaadii caqlicaqligaaga kuma socdee, wax adiga aqoonna hadda ka jira. Marka meel laisku gaadgaadi kara lama joog. Awal moogtahay waxaagu iska gaadgaad iyo farsamo iyo sinid marsashe ahayd soo maa. Nimana sinidu marsinino buntuqooda banaanka la jooga caradii jooga dagaalkaas ku soo biir waa la wadaa. Ii sheeg sharafnimadaadii ducadaadiina laga maarmo. Soo dhowo mudana madaxweyne haddii ilaaha yidhaahdo annaga waa kugu sinay libaax dhigihiisana waa kuu dhiibaynaa mar dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.